kulanti wanaagsan dhowdiyaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare badan dhaliyay oo lagu weeraray xero ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho. Intee ayuu leeyahay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi? Maxaase ka jira in xerada la weeraray ay ka socotay diiwaangelinta askar ku biiraysa kumandooska Soomaaliya? Dowladda federaalka oo ka hadashay qaraxaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Soomaaliya oo mar kale dhabarka ka jabisay Kenya xilli ay dacwad culus oo karana xukuumadda Nairobi u gudbisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay. ciqaabta adag ee la marsiin doono xukuumadda Uhuru Kenyatta ayaan idiin haynaa. Wararka kale waxaa ka mid ah xog lama filaan ah oo laga helay Saciidani oo xilka laga tuurayo, iyo baarlamaanka Puntland oo diyaarinaya muushinno karana Imaaraadka iyo Saciidani. Maxay tahay cabsida xilligan soo food saartay Dani? Miyayse muushinkan kaalin ku leedahay dowladda federaalka? Xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble iyo Filla Soomaaliya oo ku kala qaybsamay arrinta ciidamada loo qaaday Eritrea, iyo dad caraysan oo maanta xirtay wadooyinka gala madaxtooyada iyagoo fariin adag u diray madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana talaado 15-6 ee Juun sanadka 2020. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka, haddaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasina la fahantaane. Fadlan la faafi wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinka oo ku sheer gareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey qarax qasaare badan dhaliyay oo maanta lagu weeraray xero ciidan oo ku taala magaalada caasimadda Muqdisho. Wararka laga helayo qaraxaasi ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu dhaliyay qasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxan uu ahaa mid ismiidaamin ah oo ka dhacay maanta barqadii xerada ciidamada Jeneraal Dhagabadan oo ku taala ekis warshadii hore ee Nacnaca ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in uu fuliyay qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa, kaasi oo beegsaday dhallinyaro loo qorayay ciidannimo si loogu tababaro gudaha xerada Turkisom iyo weliba sidoo kale xerada uu qaraxu ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee xerada xilli ay saf ku jireen askarta cusub oo loo diyaarinayay ka mid noqoshada ciidamada kumandooska Gorgore Soomaaliya. Dhinaca kale, qofka isqarxiyey ayaa la sheegay in uu iska soo dhigay dhallinyaradii doonaysay in ay ka mid noqdaan ciidamada, isla markaana uu isqarxiyey marka uu soo galay safka. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhimatay ugu yaraan 10 qof oo ka mid ahaa dhallinyaradii meesha ku sugnayd, inkastoo warar kala duwan ay soo baxayaan oo tirada dhimashada intaas laga badinayo. Dadka qaar ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay ilaa iyo 300 gaarayso. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaraxa ay ku dhaawacmeen dad intaasi ka badan oo qaarkood la sheegay in xaaladooda caafimaad ay tahay mid aad u liidata, sababo la xiriira in qaraxa uu ahaa mid aad markaasi ugu dhow, isla markaana waxyeelo kala duwan ee qaraxaasi uu sababay maadaama qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa uu soo galay halkii ay ku sugnaayeen dhallinyaradii markaasi ciidanimada iyagu qoronaysay. Wararka kale ee la helayo waxa ay sheegayaan in xaaladda meesha qarax uu ka dhacay ay markaasi ahayd maanta mid aad u kacsan, waxaana sidoo kale goobta ka dhashay burbur xoogan, iyadoona dad kala duwan ay halkaasi soo gaareen, isla markaana ay ka mid ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamadii halkaasi iyagu wax ka ogaa marka ay xaaladdu sidaasi noqonaysay. Haddaba waxaa qaraxaasi ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal kooban markaasi soo qoray. Tali Odowa waxa uu yiri Allah u naxariisto, waxaa dhintay 10 ka mid ah dhallinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka, waxaana dhaawac soo gaaray 20 kale, kuwa oo ku sugnaa bannaanka kontroolka laga galo xerada Jeneraal Dhagabadan. Dhallinyarada ayaa sugaysay baaritaanka ka hor inta uusan dhex gelin qof nafti halliga, ayuu yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Odowa Yuusuf Raage. Dhallinyarada qaraxa ku dhaawacantay qaarkood waxaa durbadiiba la dhigay cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale Al-Shabaab waxa ay u fuliyeen qaraxyo noocan oo kale ah oo qof waxyaabaha qaraxa isku soo xiray uu soo dhex galay ciidamo doonayay inay ka mid noqdaan kumandooska Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale dhabarka waxay ka jabisay Kenya
كدي مركي دعوت ان علوس اي كجود بيساي حكومة دا نيروبي اسلامر كان اي اوجود بيساي كلها امان كاي قرامة دميدوبي دولد سوماليا اي اوجود بيساي دعوت كرنا دولد كينيا كلها امان كا تاسيو لحرير تدوقين ايدن كينيا اي كجيستان قبل كجدوب دنجراها سوماليا اي قرامة دميدوبي ابوكر داهر عثمان ابوكر بالي اي اوجود بيا عدايمون موچنا اي إن هاوين إيا عرور وحيالو كوغارتي دوقين تا دياردها كين يا إيكا جيستين قبل كي جدو أبو كربالة دنجراها سوماليا قرمد ميدوبي أيا قولها أمانكا كوهر أقريي عدايمها أي هايسو دولادة سوماليا إيا لحريرا وحيالادا إيا دامادا إركا كين يا إيكا جيستين قبل كي جدو تاسيو دمشو إيا داوح كسو غارتي موادنين سوماليا دو يكوچران عرور إيا هاوين waxa uu danjiraha Soomaaliya ee qaramada midoobay sheegay in dadka waxyeelada gaartay ay dawladda federaalka geysay magaalada Muqdisho si ay u helaan dawooyin iyo xuquuqda ay u baahan yihiin diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa duqeyn ka geystay horantii bishaan deegaanka Cilcadeeb iyo deegaanka kale oo ka tirsan gobolka Gedo waxaana ku geeriyooday hooyo iyo cunug ay dhashay halka dad kalena oo u badan caruur ay dhaawacyo halis ah ka soo gaareen xiriirka dawladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda la qorsheynayaa in dib loo soo celiyo sabab la xiriira in xiriirkan uu xumaaday iyadoo la keenay in safiirada labada dawladood ay dib ugu kala laabtaan magaalooyinkii Nairobi iyo waliba sidoo kale Muqdisho iyadoo maanta uu furmayo kalfadhiga 48-aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa soo baxay guux ku saabsan abaabulka motion karana heshiiska DB Wall ee dekedda Boosaaso iyo motion kale oo la qorsheynayo in laga diyaariyo saciidani xilibana ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa si hoose ula soo xiriiray warqaad waxa ayna ka gaabsadeen in magacyadooda la xigto waxa ay sheegeen in ay u diyaar garoobayaan motion karana heshiiska DB Wall xilibanadan ayaa ku doodaya in muddada fulinta heshiiska DB Wall ee lagu heshiiyay ay ahayd 2 sano oo ka bilaabata maalintii la saxeexay 6 Abriil 2017 balse 4 sano kadib aysan waxba ka fulin heshiiska sidaasi daraaddeedna ay motion ay ku burburinayaan sida ay tilmaameen dhinaca kale xilibaano taageersan madaxweyne Dani ayaa aaminsan in arrinta DB Wall looga dambeeyo xukuumadda maadaama ay tahay shaqo u taala laanta fulinta ee dowlad goboleedka Puntland madaxweynaha Puntland ayaa xiriir dhow la leh dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo sidoo kale lacag badan ku bixisa maamulkiisa waxaa xusid mudan in aan weli la soo bandhigin qodobada ajendaha kalfadhiga 48-aad ee baarlamaanka kaasi u baahan marka hore in la ansixiyo si loogu shaqeeyo dhinaca kale waxaa jirta guux kale oo ku saabsan inuu jiro motion karana hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani kaasi oo ku saabsan in motion xilka looga tuurayo ay diyaariyaan xilibaano si weyn ugu xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa qaybaha dambe ee wararka warqaad TV ayaa la socotaan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Roble iyo filla Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku kala aragti duwan yihiin arrinta ku saabsan ciidamada Eritrea iyadoo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble uu soo farageliyay arrinta ku saabsan cabashada ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalinyarada ay dhaleen loo qaaday dalka Eritrea ayaa filla Soomaaliya waxa ay doonaysaa in arrintaasi aan laga hadlin isla markaana xukuumaddu aysan war rasmi ah ka soo saarin balse ra'iisul wasaaraha Roble uu soo gaareen cabashooyin aad u fara badan ayaa markii dambe soo farageliyay arrintan isagoo guddi u xil saaray balse guddiga ayaa dood laga qabaa oo siyaasiyiin mucaarad ah ayaa dood ka keenay sababta wasiirka ka tirsan dowladda arrintaasi loogu magacaabay maadaama iyagu markii horeba ay qorshahan wax ku ogaayeen waalidiin Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe cabasho xoog leh ka muujinayay arrinta ku saabsan dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo Soomaali ah ay ka dagaalameen dalka Ethiopia isla markaana ay ka qayb qaateen dagaalkii military ee Ethiopia iyo kooxdii TPLF markaasi dhexmaray ugu dambeyntiina boqolaal kamid ah moota bajaajleyda Muqdisho ayaa bannaanbax waxa ay ka dhigeen Muqdisho iyagoo u xirtay wadooyin muhiim ah oo gala madaxtooyada Soomaaliya bannaanbaxyaasha ayaa waxay kasoo horjeedaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay wadooyinka qaar ka xirtaan halka kuwo kalena ay markaasi dhac u geystaan waxa ayna sheegeen inaysan haysan arrimo cad oo ay ku shaqeeyaan iyagoo oo ku baaqay in madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ay soo farageliso dhalinyaradan ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan dhac ay u geysanayaan ciidamada dowladda sidoo kale waxay ka cabanayaan wadooyinka qaar oo burbursan isla markaana aysan jirin meel ay maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka jiray muddooyinkii lasoo dhaafay jaam iyo ciriiri aad u fara badan oo sababay
إن مشغول حقا أي نقطة مجال هذا عاصمة ده مقدشو وحنا سر رسمي أشقيين إن أما بسيدي الله بحنا أشقيين إن كوحدة ترافيك كذا الدولة ده سيدا وكلا حاجة ودوين بيوه جوين أو عن استعمال كرين تاسي أو كنتي إن مركاسي مجال هذا مقدشو إن نقطة مد أد عريري آه قطب كاسي يا ودن بيوركنا تاني وركان ورلا مدا إنتي نديبو كل مدانو سيداس إيو نبت جليو.